عدان ماشي الدقن و ماشي الدقن خير كان ابقى الواب بني هي مدلود واب بني ابقى الواب بني هوي واب بني الله كبار لي ما انت حلمانك اون علي قدود نمدي وعور صدنا كيلو متر ان قدها قال نور دغلا تغنو وعاني رنيه نور دغلا دان تغنو ما انا كاس وحي هاد مالي يا بلي ee dadku cabsida ay qabaan adoo qabtay in ishaag malakamayd korto kor malakamayd kana kor korka umalays ali guudan joognay dadku cabsi fara badan haystay 15 sano cadaw haystay oo ishaag maxay ahay dadkoodi iyo dul iyo wax ayna ana iska fiirin oo markii hore ku soo galay waxa la yiri badar waxay kugu gashaa sabaq ay kugu gashaa leeyo nimanku soo galay ayaa dadka haysteen dadka deegaanka ay haystaan ninka cunuga 7 sano jiray xilligay meesha qabsayeen 20 iyo 2 sano hadda jira ki xilligaas la shanashayeen 2 sano jira diinta islaamka ee nimankan wadaan walaal ahayn inaysan jirnay ba aaminay dadku seenta badan deegaanada hadda joogno cadu laga xuraya in intaas lagu sanana ma in mid kor in laga dul qaaday ninka iska lahay horta mudnaantaas ee maad cilinta iska lahay waa horta yuusuf horta ogaad aadan u maasantii hadaa doorateen hadda wax ma dooranina laakin asuguna xilmay u soo adeegna dadad ka dhalatay wuxuu weerinay waxaan idin saad u soo maash markaa tagna saan ku joogayna ku difaacayna kabaalan soo baxay waxaa kabaal le amay soo bixi waayeen adiga iska dhaaf hal munuur dagla miyey kirtaa urniyo saasan shaqada saasay ku qabsoontay inaan nur duglanimaado ku soo dhiirin nur duglanimaado kabaalana marka waxaan ugu hambalyaa waxa labanka iga sheegay inay yihiin ila waagana ay u rugaan warankan ay ku horsadaan dadka mudulood ee dhulkan ka dagaalamay nimanka ku horsada waranka waa idinka waxa waan kaga mahad celiya waxaan idin sheegaa haday waagu nimanku waa waagu waxa waa waxaad maqleysaa galcada lama xalal la soo weer wala xal lagu dil dadaa lagu leey helo gaabay qabsadeen ay dib u soo qabsadeen dadaa lagu dilo meel hablaa la soo qabsa war hadday dadka dilaan xaan u soconaa hawo raadin hadii hin lagaabi cal baad iyo ciisag cal cadday aan ku dhimo weyn inta lagu dhimaa maxaa maxayad maxay ku xayraad soo waan kama ku dilaa inta ugu ma dadkan ka walaa inta ku dilaa inta ku soo xuu socda oo raadiya walax riyaa way riyo war waxa soo xaysay ismaan waxay rabaan hadday dilaan ka walaa waxaan rabaa dadku ugu horeey abgeel ee birta haye hor goso hadu hor socdo oo inaa hor dadka walaala ee degan garbahi garbihiinana waxaan ugu baaqaa inay soo baxaan inay waxba cabsanin cabsidu sideedaba meelo laga cabsadaa jiro dagaalka meelna waa looga leexan karaa meelna looga leexan karo hadii kabaal geedahan ay juqdaan uu ka baxay weligay kabaal nuur duglo uu degahan maqla jiray inta hadii kabaal uu ka qaxo inta uu aadaa hadii dadka ilaamada horeediina degana daawada dow caalbaad iyo cadcadoon iyo cadaan lixii uu ka qaxo inta uu aadaa inta uu saas meelna oo ciis la haday cadcad iyo ishaag galhareeri galhareeri aan dhahayna caws weyne iyo leer iyo cali yabaal iyo masago way haday ka tagaan intii aadaa baahiya yaba beena la soo sheega been ma la soo sheega dadka shacabka hay ishaag shabaab u qaba inuu dhulka sii joogayo waxaan leeyahay kasoo dhaxbaxa hadaan uu ka ahaynina hadday kasoo dhex bixi waayeen dadka dagaalku waa socaha waana socdaa dowladdana ilaahay amar qaati ka ah yaa madaxweynaha ballanka u qaaday 900 900 700 waa fuliyay haddana wali waxa uu baaqaa madaxweynaha inuu sii geliyo marsho cusub dagaalka hadda wuxuu u baahan yahay xogay caajis u gale in marsho cusub lagu dhifto si loo dardaro waxaa marka dagaalamaya dadka deegaanka ninka isgariga waxaa ku adag inuu ogaado xogta gobolkan hadda meesha aan joogo tuulada aan cawada inta la iga soo galayay inta la igaga ima haye inta la iga ima haye meel aan joogo cidii dhul hadda meero horta haa cili karaa war dadka dagaalamaya waa idinka dadkaasaas u dagaalamaya deegaanka waxaa laga rabaa inay dagaalkaas ay laba jubaaraan waa inay ninka qoriga sito dawladda soo dirtay ee ka yimid heer federaal ka yimid ee ciidanka ah ee gurmadka halkaan u yimid aanba walaalay gurmadku u yimid garabkaasi waa inuu ahaad ceel bacad cadowga magu soo jira inaa sheegto tiraa meel hablo ka soo baxa meel hablo
وأن مالهم لا يقول وش مالهم لا يقول حيو وأن إن نقد نقد كود إن مالهم لا جرو وأن دجالك ماشاس لو قصوب بلا ماشاس أي ممكن نقد تكان لو بابي وأن أو سوشي كتير وين دجالك وحال ربنا عسلو كوس عضو دولة دوا كالميس كمال الدقن لو كالمي يكرمه ورد هذا أو كالميس أو واحد كسوس ميسو يشجع ربنا